wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Banaadir ayaa bulshada ku dhaqan degmooyinka Waabari iyo Xamarjajab u qabatay kulamo ballaaran oo lagu wacyigelinayo gudniinka fircooniga. Boqolaal haween ah oo ka kala yimid waaxaha kala duwan ee degmooyinka Waabari iyo Xamarjajab ayaa ka faa'iideystay wacyigelintan oo wasaaraddu ay uga gol leedahay in guud ahaanba dalka looga ciribtiro gudniinka fircooniga. Kulanka intii uu socday ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxa ay diiradda saareen sida la iskaga kaashan karo ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo caqabad ku noqday gabdhaha Soomaaliyeed. Gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, Maryan Axmed Maxamed, iyo gudoomiyaasha haweenka degmooyinka Xamarjajab iyo Waabari oo ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta wacyigelinta gudniinka fircooniga. Waxa halkan isugu imaanay wacyigelin ku saabsan FGM-ka ama gudniinka fircooniga sa u taqaanaan. Maanta haweenaa tihiin kulligiin, boqolaal haweenaha tihiin, haweenka waxaan usoo doorna waxay tahay dadka sameeya gudniinka fircooniga waa ayeeyada iyo hooyada. Aabbaha badanaa boqolkiiba boqol ma la dhihi karo gudniinka wuxuu ku leeyahay, faragelinuu ku leeyahay ma la dhihi karo. Waxaa umalaysaa aabbaha roolka oo gabdhihiisa inuu dayacaayo wiilasha keliya inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Gabadhay gudan hadduu yimaada kama hadlaayo, haddii lasoo gudo hooyada maxaa usoo gudo ma dhahaayo. Hooyadana iyadana kala ma tashanaysa aabbaha inay maanta gabadheeda gudayso, amaba hooyada laftigeeda ayeeyada ka amar weyno amarka bixinayso ilmihiisa lagu gudayaa. Marka sidaan ognaaba gudniinka fircooniga ah maanta waxaan ku jirnaa qarniga 20-aad, waxay ahayd inaan ka gudubno, laakiin waxaa dib noo dhigay waxay ahayd burburkii dowlad la-aantii dagaalada sokeeye waddankeena ka dhacay. Haddii aan dowladdeenni haysano waqtigii siyaad bare ilaa hadda gudniin fircoon iska dhaaf waxyaaba badan aan ka gudbi laheen, sababtoo waqtigaas aad looga hadli jiray, loo diidi jiray, waxaana jirta dowlad xoog leh oo tallaabo ka qaadi karta ciddii wax gudo ama umulisa dhaqameedka wax guud ha noqoto ama hooyadii ayeeyadii mas-uulka ahayd gudniinkaas ha noqoto. Tan waxaa keentay sharci adagoon loo haynin iyo weli maxaa dhihi lahaay dhaqankaasoo xoog leh. Soomaalida dhaqanka iyo diinta waxaa umalaysaa inay ku xoog leedahay dhaqanka, dhaqankaba diini u beddelaan sometimes Soomaalida. Hooyooyinka qaar markaa wax weydiiso oo dhaqan oo diin aan raad ku lahayn aad ay u cuseynaya, waxay umalaysaa diinta inay kusoo aroortay umalaysaa. Waxa waaye gudniinka dhibaatooyinka uu leeyahay iskuma sheegayno. Gudniinka fircooniga waxyaalo badan oo dhibaato badan uu leeyahay. Waa ogtiin, waa la socotiin, saddexda ugu daran uu leeyahay fircooniga. Koo awalan waaye gabadha markay caadada hesho way xanuunsanay, way dhibootoonay. Labo waaye markii la guursado. Saddex waaye markay foosha qabato. Dhibaatooyinka hooyooyin waxaa jiraan aabbaha naftirkooda oo dhibaato uu ku haayo oo dhahaya gabadheyda waa la gudaa, gabar aan gudneyn nin iga soo doonanaayo ma lahan. Marka intaba hadda waxaan dareemaa Xamarjajab inay boqolkiiba 95 aad u qaateen. Dhinaca kale, gudoomiye ku xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka Waabari iyo Xamarjajab oo iyaguna kulanka dhinacooda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta wacyigelinta iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga. Badanaa laga sameeyey ururka haweenka gobolka Banaadir, wasaaradda ururada haweenka degmooyinka wacyigelin badanay ka sameeyeen. Hadda haddii gobolka Banaadir laga raadiyo gudniinka fircooniga 10 sano ugu dambeeyey in lasoo helaayo lamaa. Haddii la helana waxaa la helaa kuwa dhudhuumasho lagu gudaa la helaa. Gudniinka sidiisa diinta waxay ka qabtaa ogtihiin meesha uu ka yimid iyo waxa uu ku abtirsanayo aaba laga dareemi karaa. Bulshada meeshaan fadhiya oo inta kale oo degmada wakiilka ah, laba arrimood aan ka rabnaa. Arrinta koowaad waxay tahay dadka ay weli ku dambeeyaan inay sameeyaan waxyaalahaas bulshada laga wacyigelinayo gudniinka fircooniga, haddii ay jiraan inay soo sheegaan si maaragtay loola hadlo oo loo wacyigeliyo kadibna go-aan looga qaato haddii kusii adkaystaan. Tan labaadna waxaa rabaa dadka meesha jooga, dadkii Xamarjajab ku nool meeshaan ma joogaan, qaybo ka mid ah ayaa jooga, qaybaha ka mid ah marka iyagana waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan fariintan. Ugu dambeyntii, Cabdixafiid Cabdiraxmaan Xasan, madaxa qaybta dabagalka iyo ka hortagga tacadiyada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto olo-olaha lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga. Wacyigelin ka dhanna FGM-ka ama maaragtay gudniinka fircooniga ee loo geysto haweenka iyo dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, waxay
hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa in badan ka hadlay sida loogu hortagi karo gudniinka fircooniga ah oo farba aan ku haya guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.